qaar ka mid ah deegaanada ay ka socoto kaar qaadashadu ee bariga gobolka Sanaag ayaa waxa soo kormeeray isla markaasina uu kuur galay qaabka loo qaadanayo kaarka codbixinta doorashooyinka Soomaaliland. Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xamuud oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland isla markaasina laga soo doortay deegaanada bariga gobolka Sanaag, waxana xildhibaanku deegaanada uu booqday ka mid ahaa deegaanka Yuube, Biir Xamar iyo deegaanada hoos yimaada deegaankaasi, waxana halkaasi dhankooda ka warbixiyay sida kaar qaadashadu u socoto qaar ka mid ah shaqaalaha goobahaasi. goobtan waxa weeye goobta dhalaax oo ka tirsan degmada Yuube, waxaa maanta halkan noogu soo booqday xildhibaan Cabdiqaadir, waxaa kaloo hore noo soo booqday wasiir ku-xigeenka ganacsiga, oo la ka socotay commissionka oo hogaaminaya Saciid Cali Muuse. Goobtu waxay u socotaa sidii loogu talagalay, dadku si fiican bay kaararka u qaadanayaan. Kormeerkaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xamuud oo baaq u diray shacabka deegaanadaasi isla markaasina ku booriyay inay qaataan kaarkooda codbixinta. goobtan waa degmada Yuube, hadda waa goobtii dhalaax, waxaana aan rajaynaynaa runtii waa goob muhiima dadku inay kaararkooda qaataan oo ay si hadda qofkii doonaya u codeeyaan. Waxay muhiimadooda ayuu gaaraan runtii dhalinyaro firfircoon badan oo ay ka shaqeynaysaa goolkaasna in lagu guuleysan doonaa rajaynayaa dadkuna meelkasta joogaan inay salaamadaan, ismaamulaan oo ay kaarkooda qaataan. Kaarkan iyaga ayuu muhiim u yahay. Sababuhu muhiim u yahay waa kamida qofku aqoonsigiisa uu mar noqonaya, mar uu ku codeynaya oo booliisa deegaanka ugu codeynaya, madaxweynuhu ugu codeynaya, oo waxyaala oo xildhibaanimada ugu codeynaya. Marka waa arrimo muhiima, waxaan rajaynayaa inay dadku kaararkooda qaadan doonaan oo ay dadaali doonaan oo iyagu hadda waxay doonayaan ay ugu codeyn doonaan. Goob muhiima dadku inay kaararkooda qaataan oo ay si hadda qofkii doonaya ugu codeeyaan. Runtii waxaan jecel lahay inay dadku codeeyaan kaararkooda qaataan si hadda qofkii doonaya ay ugu codeeyaan. Runtii waxaan rajaynayaa mar labaad ay ku soo celinayaan inay mar labaad ay dadku kaararkooda qaataan si waxay muhiimadooda ay u gaaraan runtii dhalinyaro firfircoon badan oo ay ka shaqeynaysaa goolkaasna in lagu guuleysan doonaa rajaynayaa dadkuna meelkasta joogaan inay salaamadaan, ismaamulaan oo ay kaarkooda qaataan. Kaarkan iyaga ayuu muhiim u yahay. Sababuhu muhiim u yahay waa kamida qofku aqoonsigiisa uu mar noqonaya, mar uu ku codeynaya oo booliisa deegaanka ugu codeynaya, madaxweynuhu ugu codeynaya, oo waxyaala oo xildhibaanimada ugu codeynaya. Marka waa arrimo muhiima, waxaan rajaynayaa inay dadku kaararkooda qaadan doonaan oo ay dadaali doonaan oo iyagu hadda waxay doonayaan ay ugu codeyn doonaan. Runtii dhalinyaradan hadda hawsha wadana waxaan ka rajaynayaa dadaalka ayaa fishtiga ay muujiyaanay halkaasi wadaan. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Cergaabo.